السلام عليكم داود يالكونا سودا وادا وراركا دنبالكا وراركا قدوبادا وركنا اد كودا وندون تانا وحا كمي نقونا يعيدن لو حل سارين اي هوري استاغان دور الشدع الواق وكسي وجهان مقالداس احمد مدوبي كينيا ودادالذي وقدن بي سماين اي كدب قوان كو قاتي مدحوين فرماجو نعيبك سياسة ديد روبلي فرماجو وقلقل اي شقادة قدومياشا كمي القاركا يلابدا قل اي برلمانكا سومالي يكولا مدى مانتا قبسومي اي جندياشا لو قدو ديان هوا نويدين سو قدبنينا madaxweynaha lafta gareen iyo sodogiisa waxaa ka dhex qarxay loolan adag oo siyaasadeed tartanka loogu jiro gudoonka golaha shacabka oo gaaray meel adag xog gaar ah ayaanu idin kaga haynaa labadan shakhsi iyo waxa ay kala yihiin madaxweynaha Soomaaliland oo markii ugu horeysay kulan la qaadanayay mid ka mid ah hoggaamiyasha shanta quwadood ee dunida maamula oo ay ka wada hadlayaan madaxbanaanida Soomaaliland iyo sidoo kale maqaamkeeda gaarka maxaa fashilayay isbahaysigii dir iyo digil iyo mirifle gaar ahaan midkii uu gacanta ku hayay boqor buur madow oo doonayay in uu meesha ka saaro laba arimood oo muhiim u ah Soomaaliya iyo Soomaaliland intaba inta daawadeen waa qayb ka mid ah qodobadeena daawadeyal ku soo dhawaada wararkaas oo dhamaystiran annu ku bilownaa ciidan loo xil saaray in ay hor istaagaan doorashada ka qabsoomaysa magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in ay u ruqansanayaan magaaladaasi iyaga oo gudaha u galaya magaalada Ceelwaaq si ay u hakiyaan waxa ay ugu yeereen doorasho lagu carqaladeynayo midnimada iyo deganaanshaha guud ee gobolka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ciidankan oo ka tirsan dawladda federaalka ayaa waxa ay tagayaan degmada Ceelwaaq iyaga oo doonaya inay hor istaagaan doorashada 16 kursi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya kuwaas oo loo wareejiyay degmada Ceelwaaq si halkaas loogu qabto ciidankan sida ay xaqiijiyeen saraakiil kala duwan waxa ay ka gadoodeen go'aanka uu qaatay gudiga doorashooyinka heer federaal iyo madaxweyne Axmed Madobe ee looga wareejiyay degmada Garbahare in doorashadaasi ay ka dhacdo waxayna u ruqansadeen sidii ay u gaari lahaayeen magaaladaasi oo ay ku sugan yihiin saraakiisha ciidamada difaaca Kenya ee KDF kuwaas oo sheegay inay goor horeba u diyaar garoobeen howlgallada lagu xaqiijinayo amaanka ciidankan waxa ay isugu jiraan laba cutub oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Niisa iyo Duufaan kuwaas oo sheegay in aanan qabsoomaynin doorasho khilaafsan madaxbanaanida jamhuuriyadda federaalka sida ay sheegeen waxayna sheegeen in doorashada ka qabsoonta Ceelwaaq ay tahay mid dhaawacaysa sharafta iyo karaamada madaxbanaanida jamhuuriyadda federaalka maadaama Kenya dhexdeeda lagu qabanayo isla markaana garoonka diyaaradaha magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca Kenya ee KDF kuwaas oo qorsheeyay in doorashada ay u xiraan shakhsiyaad gaar ah isla markaana Axmed Madobe ay kala shaqeeyaan sidii uu heli lahaa shakhsiyaad asaga daacad ah oo kaliya isla markaana aan ka shaqeyn karin danaha qaranka sida ay sheegeen lafta garen iyo sodogiis waxaa ka dhex qarxay loolan adag oo xagga siyaasadda kursiga gudoonka golaha shacabka Soomaaliya ayaana loolanka loogu jira waxa uu gaaray meel adag kaasoo kala jiidanaya garabyo kala duwan oo siyaasadda isla markaana mid walba hibo u maal gelinayo shaqsiga uu arko inuu ku soo bixi karo si uu u helo xulufa siyaasadeed oo xagga baarlamaanka ah madaxweyne Cabdi Aziz Xasan Maxamed lafta garen iyo sidoo kale sodogiisa xildhibaan general Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ku magac dheer taliya shubka ayaa loolankan adag waxa la xaqiijiyay inuu yahay mid ku salaysan damaca taliyihii hore ee ciidanka suluubta Soomaaliya ee ku aadan inuu u tartamayo kursiga gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya taasoo ahaa arrin uunan marnaba ku qancin madaxweynaha lafta gareen oo danaynayay in uu sodogiis noqdo oo kaliya mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya arrintaas ayaana isbedeshay kadib markii taliyuhu si aan habraac lahayn uu ku wareejiyay taliska ciidanka suluubta Soomaaliya isla markaana uu sheegay in uu dib ugu laabanayo munaasabadda dhaarinta iyo halka loogu talagalay in xildhibaanada dib ka soo kordhay lagu dhaariyo inkastoo xilwareejintiisi ay dhaliileen saraakiisha iyo sharci yaqaanada xagga ciidamada iyo qawaaniinta la socda marka laga hadlayo xilwareejinta heerarka kala duwan ee dowladda iyo qofku marka uu ka baxay ciidanka ama soo galayo sida ay tahay in uu habraac ahaan u maro xilwareejinta xagga ciidan ama xagga hay'adaha kale ee dowladda waxaa sidoo kale la xaqiijiyay in
تلي يشبك وحن سياسة داد او كلي هاي ان او كو قوليستو اسلاماركان او اسكو سور شرحو كورسيق قدون كا قولاه شعبك سوماليا او غور هوربا او سي علامستي ان او مركلا دب او غفرستو محمد مرسل شيق رنتان وحاي نقونا اسامد دبر جب وين كو نقوطا مدحوين اللفتا غرين او دنين ايي ان او اسبدل كو سمايا سياسة ديسا اسلاماركان او نقضو رئيز الوزاري حالك ودون ايه ان قدون كا قولاها شعب كناه وميرتان نقضوه ووريقوه بيلاها كلاه وحا او تليا شبكا وكبيرا يا ليس كا حبناها كسو هرجي ذا سياسة دا مدحوين اللفتا قرين ايه سبدل كا قدون كا بارلمان كا اسلامار كانا ميشا كسارا يا دمع عيسكو ادن ان او ريز الوزارة كا نقضا دالكا يدو اي جيرتو ان حلوفا سياسة ديد اهان او مدحوين اللفتا قرين كسو سارا يحلبانا دا ديگانا دي سالaga سو دورتاي naayibka siyaasadeed ee u dhaxeeya farmaajo iyo Roble ayaa gilgilaya markan shir gudoonka ku meel gaarka ah labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo markan bilaabay fadhiyada rasmiga ah ee labada gole isla markaana lagu dooranayo gudoonka rasmiga ah ee aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan shacsan waxa uu la qaatay gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha shacabka xildhibaan dhaban cad iyo sidoo kale gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee golaha aqalka sare gaagaab oo ay ka wada hadleen arinta la xiriirta sidii waxa uu Roble ku wargeliyay in laga dhowrsado si ay meesha ku soo gaaraan ama ay ku soo baxaan shakhsi walba oo loo arko inay xulufa ama shakhsiyaadka loo arko inay xulufada leeyihiin fila Soomaaliya asagoo si gaar ah ugu la dardaarmay shakhsiyaad uu doonayo in ay noqdaan gudiga doorashooyinka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Roble ayaana goor hore waraaq uu soo qoray oo uu gudbiyay shir gudoonka ku meel gaarka ee labada aqal waxa ka soo dhex muuqday siyaasiyiin mucaarad ah isla markaana ka mid ah shakhsiyaadka naciibka siyaasadeed oo kala dhixiyo farmaajo kuwaas oo loogu talagalay in ay doorashada u maamulaan hab ku dhisan siyaasada Roble iyo kooxa kale ee garab taagan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble isla markaana u arka in dabshid siyaasadeed ay nacfi kaga heli karaan taageerada Roble ee markaan u muuqata in ay tahay mid aan saameyn badan ku sii yeelan doonin hawlaha doorashada gudoonka labada gole iyo qaabka ay u dhacayso dhinaca kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu ballamiyay gudoonka ku meel gaarka ee labada gole isla markaana ay ku balansan yihiin in ay kulmaan caawe wixii ka dambeeya salaada maqrib ama xilliga afurka oo ay si gaar ah uga wada hadlayaan arinta doorashada gudoomiyaha aqalka sare ayaa muujiyay dadaal dheeri ah isla markaana waxa uu ku dhawaaqay in maanta laga doodayo oo la qaybinayo habraaca doorashada gudoonka aqalka sare iyo tan madaxweynaha sida ay kaga qayb galayaan xildhibaanada aqalka sare tilaabadaas oo noqotay mid aynan dadku si gaar ah u filaynin madaxweynaha Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay waxa uu la kulmay hoggaamiyaha mid ka mid ah shanta qowdood ee dunida maamula oo ay ka wada hadlayaan madaxbanaanida Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la xaqiijiyay in uu safar galayo marka la gaaro bisha Juun ee sanadkan safarkaas oo noqonaya kii ugu horeeyay isla markaana uu kula kulmayo mid ka mid ah hoggaamiyaasha shanta qowdood ee dunida maamula oo uu horgeynayo qadiyada Soomaaliland isla markaana ay ka wada hadlayaan sidii maqam gaar ah ay u yeelan lahayd jamhuuriyad ka dhisan bariga Afrika isla markaana Darisla dowladaha loogu yeero East Africa ama Geeska Afrika kuwaas oo xilligan ku midaysan urur goboleedka bariga Afrika ee GAD sida la xaqiijiyay isla markaana laga soo xigtay xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland kulankan waxa uu ka qabsoomayaa magaalada London waxaana qorshuhu yahay in ay wada kulmaan madaxweynaha Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo ay ka wada hadlayaan arrimaha madaxbanaanida Soomaaliland iyo sidii loo dhameyn lahaa daqdaqaaqyadii hore kaga bilowday dalka UK ee ku aadanay qorshaha gaarista madaxbanaanida buuxda ee Soomaaliland maadaama ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa hore loo gaarsiiyay codsi ka yimid xubnaha golaha wakiilada oo ku aadan in Soomaaliland ay noqoto mid ka mid ah dalalka ay Britain gumaysatay isla markaana madaxbanaanidooda si toos ah u hela arintani waxay noqonaysaa mid markii ugu horeysay ay Soomaaliland u hanqaltaagayso in ay marti geliso geedi socod ay muddo 30 sano ku soo jirtay kaas oo hubantii la'aan ay la daristay sanadihii la soo dhaafay balse wixii ka dambeeyay markii madaxweyne Muuse uu xafiiska la wareegay
ayaa waxa isbeddel ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda in kastoo madaxweyne Muuse uu walwal badan ka qabo doorashada soo socota iyo inuu meesha ka baxo in kastoo uu sameynayo dadaaladiisa ku aadan ku mashquulinta xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiintaba furidda ururo siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu mashquuliyo isla markaana muddada u sii dheeraynaya madaxweynaha inta uu ka gungaarayo qorshaha geeddi-socodka ee qadiyadda Soomaaliland. Gudaha daawadeenintaas waxaa ku dhan wararkooda kaga imaanay dhanbaalka wararka daawada. Haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar channel-kan si ay kuu soo gaaraan wararkeena kala duwan. Nabadgelyo.